munaasibadan oo badiba kulmisay aqoonyahanno waayeel salaadeen dhallinyaro haweenka soo jeeda beelweynta bureeqa ee degta gobolka murood jeex ayaa lagu qabtay hoteel guuleed ee magaalada hargeysa. munaasibadani ayaa ahayd mid hankooga musharaxnimo ay ku shaacinayeen mujaahid nuur, muhandis gudcadde, iyo sidoo kale jireen maxamuud cabdi oo u kala sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimada hargeysa. waxaana madashaasi ka hadlay salaadiin iyo sidoo kale gudoomiye xubin koowaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi dheere. taariikhda horaba halkan looga sheegayey daaliga reerku ka soo jeeday anu waxyaabo badan baan ka ogay. waxa weeye injineer wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyinka 30 sannadood ee ugu dambeeyey San Francisco, Washington iyo magaalooyin kale oo fara badan oo Mareykanka ku yaalla ayuu wadooyinkiisa iyo dhismayaashooda ka soo shaqeeyey oo sawiradooda iyo wixii uu ka soo qabtay balahayo. taasi waa intii uu soo qabtay. waxaan ku darayaa waxa kale oo uu soo qabtay 1993-kii ayuu Hargeysa yimid. wuxuu sameeyey kalandar. kalandarkaa wuxuu ku sawiray Hargeysa oo dunsan iyo 20 sannadood siday noqon doonto oo exactly noqotay siday maanta tahay. taasi waa taa. waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ayuu golaha deegaanka hadduu kusoo baxo kusoo kordhin doonaa dalka aan hore u jiri jirin. intaasaan kusoo koobaya maadaama dadku badanyahay taariikhdiisa. ta kale mujaahid nuur muhandis gudcadde waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii aanu isku waqtiga ahayn. waxa uu waxbarashadiisii kaga tegay dugsigii sare markuu ka baxay wuxuu ahaa dhallinyartii tallowday 1980-aadkii. raggii soo galgashay ee hawdka u soo galay ee halkaa intay galgalasho kaga soo baxeen 1930-kii May raggii halkan soo galay buu ka mid ahaa. dalkan aynu maanta joognay iyo shirkan aynu isumaday raggii suurageliyey buu ka mid ahaa isaguna aynu maanta ku naaloonay. taariikhdooda intaasaan ku soo koobaya. hadalkii suldaanku halkan ka jeediyey ee uu yidhi xusbi ahaan naga guddooma labada musharax ee halkan taagan horaanu u guddoonay maalintii aa go'aamiseen ee aa isku raacdeen ee aa tiraadeen labadaa nin baanu soo saarnay maalintaasaanu go'aaminay waa musharaxa keliya ee ugu horreeyey musharaxiinta xusbiga kulmiye u sharaxan ee aanu u ogolaanay inuu calaamada calanka iyo aanu xafladiisana ka soo qayb galo waa labadii musharax ee ugu horreeyey weeyaan. suldaan sidaasaanu idinka guddoonay waxaan jeclaan lahaa beelweynta bureeqa maanta labada musharax ee halkan taagan inaanu anagu uga mahadnaqno bay ahayd haddaanu xusbiga kulmiyo nahay. waxaana sidoo kale madasha ka hadlay musharaxiinta islamarkaana waxay ka hadleen waxqabadkooga soo socda. waxaan ballan qaadayaa xilka haddaan ku guulaysto oo ilaahay igu garab galo inaan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo odaytinimo ah inaan u gudan doono waajibaadkaa u leeyahay maxaan ku dhahdaa golaha wakiilku. ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo aniga iyo injineerkaba xilka iyo tartanka aanu u gelayno golayaasha haweenta bureeqa iyo asxaabtayda kale iyo reer Galjanaba. waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalintaa codbixinta sidaa maanta ay u soo buuxdhaafiyeen xafladda iyo wakhtigoodii qaaliga ah ugu soo lumiyeen inay ku samraan safafka maalintaa codbixinta oo ay codka noogu hiiliyeen. waxaan dee ka mid ahaa sidaa mujaahidiintii ugu horreysa ay sheegeen raggii maanta naftooda u soo horay madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliland. marka dee annagu naftaan ku soo ridnay idinka laakiin waxaan idin leenahay foodka noogu rida. Hargeysa oo nadiif ah oo waxa weeyaan hawo fiican leh oo dhir miiran leh oo qurux badan nasiib darro cadow ay naga burburiyey magaalada qurux badanayd hase yeeshee dib u dhiskeediba waxoogaa aad moodaa inaa waxoogaa hawli naga gaadhay wax badan baa la soo qabtay rag badan baa soo dadaalay niba meel soo gaadhsiiyee weli miyaana gaadhin magaaladeennu halkay ahayd miyaana gaadhin. waxaanu jecel lahay oynu doonaynaa haddii ay magaaladeenna Hargeysa noqotay caasimadii Soomaaliland oo Soomaaliya oo dhan isugu timid inay noqoto magaalo la tartanta ama ka qurux badan
caasimada jaarka iyagu adduunka oo kaleba waxay noo ballana oon ballan ku qaadayaa hadduu ilaahay igu guuleeyo inaynu magaalada Hargeysa u xaydanno oo aynu ka dhigno caasimad qurux badan oo magaalooyinka jaarka la tartanta. In badan baan anigoo qurbaha ku maqan ambaalkan jooga aan ka dhiibtay ama naqshada ahaato ama lag jara ahaato sidii magaaladeena loo hagaajin lahaa. Waxay iminka yala noqotay oo aan aad uga fekeray oon ku celceliyey nafsayda. Haddii aad in badan ka hadashay hase magaaladii weli halkii taagan tahay faraha inaan la galay noqotay. Kalena waxaa madashaasi isna hadalka jeediyey siyaasi Mujaahid Cali Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ka marag ahay oo lagu yaqaan oo lagu bartay oo lagu yaqaana Nuur daacadnimo, waxaa lagu bartay oo lagu yaqaan ammaano, waxaa lagu yaqaan karti iyo dadaal ku filan, aqoon ku filan in haddii Ilaahay ku guuleeyo uu xilkiisa ku gudan karo oo lagu kalsoonaan karo in uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu hiiliyo xilka mooyaane inaanu marna kaga hiilin doonin. Mujaahid waddanka usoo halgamay, midna waa aqoonyahan, aqoontuna waxbay hagtaa, waatayna hag doonta insha allah bismillaahi kariim. Haddii aanu nahay haweenka xisbiga kulmiye maanta xildhibaanada fadhiya iyo kuwa soo socda waxa soo saara haweenka iyo dhalinyarada, waxaan xasuusinayaa bahweynta reer Bureeqa inaynu qaadano kaadharka, waxaynu ugu hiilin doonaa labada musharax codka. Maantana halkani waa xaflad, laakiin ciyaar waa gelin dambe. Aynu kaadharka qaadanno, aynu u hiilinno, aynu iskadab taagno, laakiin ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Waad muujiseen oo waad muuqateen insha allah bismillaahi kariim. Inta kalena waxaynu gaari doonaa guusha. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV, Hargeysa.